مناسبات بلانو لغو حسايا حفلات سيدير يطبان كمي ايا لغو قبطي مغانا دا جوهانيس بيغا ودن كوفر افريكا مناسبات دا وحاكاس وقيب غلاي تاليادا سومالي لان يكون نولدال كوفر افريكا وكيل كزومالي لان وفر يو كوفر افريكا قدوميها تاليادا سومالي لان لان يروح هوين يا مرتي شرف كلا وغورنتي وحا حالكا سيكا هاللي زفيركا زومالي لان وفر يا دالكا كوفر افريكا احمد شاما حسن وحانو كهاللي قيمها حسكا سيدير يطبان كمي وحاكلو زفيركو كهاللي اني زومالي لان جيين غنع ساتوشن يطبو وفتيا وكاكوبان غنع ساتي مالك شديال konfur afrika aanu joognayno heer kale waxa kamida inaannu sameeyney investment oo isku xidhnay dadka ganacsatada ee reer south africa inay tagaan somaliland waxaanu geynay 15 wafdi oo ka kooban ganacsato iyo maalgashadayaal south africana waxa kale aanu geynay 10 wafdi oo ka kooban xisbiyada wadanka konfur afrika iyo dad siyaasiyiin ah taasoo isku soo dhaweysay labada wadan ee Soomaaliland waxa ka yimid in ka badan 25 wafdi saddexdaas sanadood ay soo dhaafnay dhinaca kale waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliland ee Koonfur Afrika Maxamed Nuur Canaan Isaaq Mushtaq Cabdinuur Nuux Yasiin iyo Aamina Sultan waxaana ay ka warbixiyeen qiimaha maalinkani 18 May ugu fadhiyo shacabka Soomaaliland salaamaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland golayaasha qaranka ciidamada qaranka iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliland bulshooyinka Soomaaliland meel kasta joogta gudaha iyo dibadda maanta waxaanu dabaaldegaynaa sanad guuleed koobisoodanaad ee Soomaaliland Soomaaliland waxa soo martay marxalado badan ee waa habeen qaaliya oo runtii aynu xusayno ee 23 sanadood oo Soomaaliland ay ku noolayd ee nabadgelyo barwaaqo horumar iyo dimuqraadiyad iyo dawladnimo ee waxaan isleeyahayna ee waa tusaale nool oo ku yaala geeska Afrika oo runtii wax badan laga baran karo maalintan qiimaha badan leh ee 18 May oo halkan South Africa ama magaalada Johannesburg aanu caawa ku xusaynaa waxay Soomaaliland uga dhigan tahayna maalin ay Soomaaliland dib u dhalatay maalin ku suntan xinjir iyo dhiig loo soo huray sidii Soomaaliland ay runtii ula soo noqon lahayd xornimadii hallowday waxaan halkan ka salaamayaa safiirka iyaga Soomaaliland iyo qusulkii caawa labadaba fadhiyaan caawa waa sanad guuradii 19 ee Soomaaliland xornimadeeda la soo noqotay ilaahay baa mahad leh ilaahay baa mahad leh waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliland meel ay joogaanba golayaasha saddexda xisbi qaran madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka dhammaan shacabka Soomaaliland waan salaamayaa waxa kaloo aad iyo aad u salaamayaa madaxdayadii hore labada ka nool Axmed Maxamuud Shiiraayo ilaahay caafimaad ha siiyo iyo cumri dheer iyo daahir iyo aad kaahin caafimaad iyo cumri dheer madaxweynayaashii hore dhintay iyo intii wadankan soo dhimantayna allah naxariisto wallaahi wabarakaatu waan idinla salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda tan 18 May xuska sanad guurada 19 ee Soomaaliland waa maalin ku weyn shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastoo ay joogaan yar iyo weynba waa 19 sanadkii maalintii lagala soo noqday goon iskutaagka Soomaaliland waxaa halkan kaloo salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka golayaasha qaranka golaha guddida golaha wakiilada iyo shirkadooyinka dhammaantood waxaa iyo saddexda xisbi qaran waxaa leeyahay Happy 18 May walaalayaal maanta waa maalin aad iyo aad u weyn waa maalin ku weyn shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland